dalada ay ku mideysan yihiin mucaaradka waddanka Suudaan ayaa ka hor yimid afgembigii ay militarigu xukunka kala wareegeen madaxweynihii hore dalkaasi Cumar Xasan al-Bashiir. Isbahaysiga xorriyadda iyo isbeddelka uu warmartiyo soo saaray ayaa ku tilmaamay isbeddelka ka dhacay Suudaan afgembi ay sameeyeen saraakiishii iyo nidaamkii madaxweynihii hore. Dhammaantay waanu diidnay go'aamadii militarigu xilka kula wareegay ee ay soo saareen, waxaanan ugu baaqaynaa shacabka inay sii wadaan mudaharaadyadii fadhiga ahaa ee xarunta militariga ee Khartuum iyo dhammaan gobollada dalka oo mudaharaadyada laga sii wado, sidaasi waxaa yidhi isbahaysiga mucaaradka. Wasiirkii difaaca Suudaan General Cawf Ibn Cawf oo shacabka kala hadlay telefishinka ayaa sheegay inay xukunka ka tuureen madaxweynihii hore dalkaasi islamarkaana ay ku hayaan goob ammaan ah. Wuxuu sheegay in militarigu ay waddan geliyeen xaalad degdeg ah isla markaana ay dhiseen guddi maamula dawladda muddo 2 sano ah. Waxa kale oo sheegay in dastuurkii dalkaasi la laalay, baarlamaankii la kala diray, iyo guud ahaan maamuladii dawladda hoose iyo golihii wasiirada ee dalkaasi muddo 4 bilood ayaa waxa ka socday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi mudaharaadyo lagaga soo horjeedo xukunka madaxweynihii hore Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir. Mudaharaadyadaasi ayay kaga cabanayeen sicir bar iyo raashin qaaliyoobay, balse markii dambe waxay isku rogay kacdoon xukunka inuu ka dega lagaga dalbanayo madaxweynaha dalkaasi oo waddanka soo maamulayay muddo ka badan 30 sannadood.